maanta waxaanu leenahay war dalada naafada lacagta loo kordhiyo kuma filee gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliland ayaa waxa maanta daacwad u soo gudbiyay gudaha hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland taasi oo la xidhiidhay miisaaniyadda ururka naafada Soomaaliland ku baxda waxaanu gudoomiyaha ururka naafada Soomaaliland dhaliilo xogno soo jeediyay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland taasi oo uu sheegay inay ka hor istaagtay miisaaniyaddii loo qoray ururka naafada Soomaaliland saka waxaanu joognaa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo cabasho u soo gudbinay guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada loo idmaday oo la kulanay xildhibaanadii loo idmaday ama guddoomiyihii guddida arrimaha bulshada maydhane guddidaasoo si wacan noo qaabishay oo aanu ka filayno in ay arrintayada hoos u eegaan hana nooga qabtaan cabashadayada geesta kale waxaanu ka hadlaynaa niman shalay iyo darhaadba t v-ga ka hadlay oo nagu tilmaamay inaanu nahay xisbi ama aanu nahay reer bari xuquuqda naafada sharcigu siiyey marka hore maaha mid lagu waayayo waa xisbi iyo mid lagu waayayo waa reer bari qarankayagu annagu noo siman yihiin saddex xisbi qaran xukuumadda maanta joogtaana waa ta aanu taageersannahay waxqabadkeedana mid la qari kara maaha balse ha ahaatee dadka dee qaaraha baktiyo qaaraha dhargeen ayuu maanu ka hadlaynay oo waxaanu ka hadlaynay war haddii aanu dad naafaan nahay oo aanu nahay urur sharciya waxaanu codsanaynaa in miisaaniyadda qaranka ee ah 900 milyan ee ku soo baxda kaalmooyinka ururka naafada Soomaaliland in ama nalaga qayb geliyo ama dee annagana waxna loogu daro waxaa hadlay laba qolo qolo wax layaa dan waa niman cagaqaba oo waxay joogaan halkan dhaktarka hortiisa bari dhawaad 54 qof oo ururka baa la qalay oo adna aada baa lagu qoo waa ka warhaysteen waanan u ka mid ahaa waanu limidan waxaanu ka weynay kursi wiil jeera waxaanu ka weynay biraha ah waana rag cagaqaba gurigay ku jiraana waa guri dowladeed ay leedahay oo aan kira ahayn hay-adaha Soomaaliland ka howlgalana bajet bay ka qaataan oo dhaqaale ka qaataan oo maalgelin bay ka qaataan meel alaalay gobol ay wax gaarsiiyaan iyo dad naafa oo ay wax u siiyaan ma jiro qalabka ay sameeyaan ee ay ku dacwoonayaan inay waa sameeyaan waa qalab ay suuqa ka iibiyaan waxaanu leenahay annagu dalada naafada magaceeda ma sheegan sheegana mayno daladu waa dalad naafo laakiin waxaanu leenahay dalada ee lacagtana waxaanu markii hore u haysanay ururka ahaan in ay dalad wada qaadato balse waxaan ogaanay inaanay dalad wada qaadan ay daladu qaadato 400 milyan 500 milyanna ay dani qaadato sida ka caddaatay miidiyaha ama iyagu ay sheegeen marka waxaanu leenahay annagu mucaarad ma dhihin muxaafid baanu nahay xukuumaddanu taageersannahay cabashadayadana waxay ahayd war kilooyinka xafiisada ha nalaga bixiyo maanta waxaanu leenahay war dalada naafada lacagta loo kordhiyo kuma filee oo dima gaadho annaguna dalad waxay cadaysanaynaan waxba ka qaadan lacagta intaa leeg tan ay dani qaadatana dee waxaanu codsanay maadaama guri ay ku jiraan guri bilaasha yahay oo dowladdu ay leedahay bajetna ay ka qaataan dowladaha hay-adaha caalamiga ah dad cagaqabana ay yihiin ganacsatana ay yihiin oo waxa ay sameeyeen ay iibiyaan taa hana loo qaybiyaanu leenahay taa hana loo qaybiyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska aanan cabashada aanu ka qabnaa ay tahay in ay nagu soo darto oo ay kirooyinka naga bixiso maadaamaan urur sharciya nahay oo aanan urur sharci darha ahayn oo aanan meel kale ka diiwaangashanayn oo aanan qaran kale ka diiwaangashanayn aanu nahay Soomaalilander taageersan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda maanta joogta waanu soo gudbinay cabasho badan ma garanayno sifo alla sifo ay nagaga reebeen wax kale ha joogta baanu ka soo gaarsiinay wasaaradda arrimaha bulshada war bal kirooyinka hana laga bixiyo kirooyinka maantana halkii waan taagannahay barina halkii waan taagnaanaynaa ilaa intaan kiradana laga bixinayo ee hoos naloo eegayna cabashadayadu waa taagan waxaanu ka codsanaynaa maadaama aanu golihii cusbaa joogna maanta wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama aanu guddidii arrimaha bulshada la kulanay ee golaha waxaanu ka codsanaynaa in baahidayada hoos loo eego oo cabashadayada hoos loo eego oo golaha wakiiladu ay hoos u eegaan wasaaradda arrimaha bulshadana waxaanu leenahay
ee waxaanu mudanahay oo aanu nahay naafo naafo adeegta waxaanu mudanahay in kale uu kana laga bixiyo ma nihin mucaarad ma nihin Soomaaliya ma nihin Soomaaliland baan nahay waxaanu nahay dad naafa waxaanu nahay urur jira waxaanu idinka codsanaynaa billahi aleykum annaga oo aan waxqabadka madaxweynaha dafurayn sidii dad aad naga xigsanaysaan dowladda hanoola hadlinay xukuumadayadu waa xukuumadayadii waanu taageersanahay laakiin kiradahana laga bixiyo xamsan muuse cabdi xamsad dalxa iyo sawir qaadis salaam maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaane star hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group